assalaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka shiinuhu waxa uu booqasho rasmiya ku yimi qaaradda yurub oo markii ugu dambeysay uu soo booqday shan sannadood ka hor waa sanadkii labadii kun iyo sagaal iyo tobankii booqashadiisaa yurub waxa uu ku booqday dalalka faransiiska serbiya iyo hangari xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka shiinuhu waxa uu ku tilmaamay booqashada madaxweyne shishimbiin uu ku tegay qaaradda yurub inay <imit> ahayd guul weyn oo u soo hoyatay dadka shiinayska ah siyaasiyiin badan oo yurubiyaanayse waxay sheegeen in madaxweynaha dalka shiinuhu uu ku howlan yahay sidii uu kala furfuri lahaa dalalka ka wada tirsan midowda yurub barnaamijkeena <imit> diblomaasiyae maalinimada maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa dalalka yurubiyo sidaiay ugu kala qeybsan yihiin siyaasadaha dalka shiinaha waxaynu soo qaadanaynaa afarta dala iyagu <imit> lababa <imit> ay <imit> yihiin kuwo taageersanayo kuwo ka soo horjeeda shiinaha dalalka serbiya iyo hungari oo iyagu ah laba dal oo ka mid a saddexdii dalu dhawaanta soo booqday madaxweynaha dalka shiinuhu ayaa waxay yihiin kuwa ugu taageerada badan shiinayska halka dalka yara litwaaniya iyo ingiriisku ay yihiin kuwa ugu nacab shiinayska ugu dambayntana waxaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa aragtiyahooda ku aadan dalka shiinaha labada dalay ugu awoodda badan midooda yurub waa faransiiska iyo jarmalka haddii aad tahay daawado aan weli nagu soo biirin ku soo biir kanaalka hana ilaawin gambaleelka inaad furato aynu ku horreyno dalalka hangari iyo serbiya oo iyagu ah laba ka mid ah saddexdii dal ee dhowaantanuu booqda madaxweynaha shiinuhu dalka hungari waa dadka ay dadkiisu ugu taageerada badan yihiin markay noqoto shiinayska ma jiraan dadka loo yurubiyaana oo sida ay hangariyaanku u taageeraan dalka shiinaha u taageera sidoo kale dalka hangari waa dal ka, wa ka mid ah mashruuca shiinuhu adduunku ku horumariyae loo yaqaano belt an roudka sannadadii labadii kun iyo koob iyo labaatankii iyo labaiyo labaatankiina dalka hangari waxa uu ka helay dalka shiinaha hanti gashi ka badnaa saddex iyo labaatan bilyan oo doolar sidoo kale dowladda shiinuhu waxay hirgelisay waddada tareena isku xirta magaalooyinka balgarade iyo budabest waa caasimadaha dalalka hungari iyo serbiya shirkadda samayse baabuurta korontada ku shaqeeya ee b wy d oo ah shirkad laga leeyahay dalka shiinuhu dhawaantan waxay ballan qaaday warshadeeda ugu weynee qaaradda yurub inay ka dhisayso dalka hangari taasuna waxay ku kordhinaysaa dhaqaalaha dalka hangari adduun lacageed oo ka badan siddeed bilyan oo doollar dalka kale serbiya labadii kun iyo koob iyo labaatankii oo keliya waxa uu ka helay dalka shiinaha hanti gashi ka badnaa labaatan bilyan oo doolar sidoo kale waxaa jira lacago malaayiin iyo balaayiina oo ay dowladda shiinuhu dalka serbiya gudihiisa kaga fuliso mashaariico kala duwan wax kuhoolna u ah dadka dalka ku nool dhowaantan madaxweynaha dalka serbiya alegxander kujig markii uu la kulmay dhigiisa dalka shiinaha shishimping waxay kala sareexdeen heshiis ganacsi oo furan heshiiskaasu waxa uu carageliyay dalalka midooda yurub ay dowladda serbiya tahay mid u sharaxan inay ka mid noqoto waxaase uu sheegay madaxweynaha dalkaasu in looga baahan yahay inuu ka fikaro mustaqbalka dalkiisa waxa uu sheegay habeen iyo maalinba intuu nool yahay inuu ka shaqaynayo mustaqbalka caruurtiisa iyo mustaqbalka guud ee dadka reer serbiya waxa uu sheegay madaxweyne kuji kulanka isagaiyo eshiishii dexmar inuu ahaa mid aan isagoo kale horey loo arag sidoo kale madaxweynaha dalka shiinuhu intuu ku sugnaa dalka serbiya waxa uu madaxweyne kuji ku casumay inuu ka soo qaybgalo kulanka ugu horreeyay bariikiska dalalka loo yaqaan oo iyagoo kuwo kula tartamaya maraykanka iyo yurubiyaanka ka talinta adduunka casumaadiisa ayay durbadiiba reer galbeedku ku sheegeen in ahayd martiqaad buuxa oo madaxweynaha dalka shiinuhu uu dalka ku martiqaaday in dalkaas uu ka mid noqdo ururka sidoo kale labada dala hangari iyo serbiya waxay si buuxda uga soo horjeedaan taywan oo iyaduo ah jasiirad yaro adduunka intiisa badan looga aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dalka shiinaha balse iyaduo dowladdiisuo haysata qoraal rasmi uu soo saaray madaxweynaha dalka serbiyana waxa uu ku sheegay inaan dalkiisu weligii taageerayn taywan waxyar dabadeedna shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya batriyada kala duwan ee baabuurta korontadaah ku shaqeeyaan ee laga leeyahay dalka shiinuhu waxay madaxweynaha iyo dalkiisa guddoonsiyeen adduun lacageedoo ka badnaa afar iyo toban bilyan oo doolar afar iyo tobanka bilyan oo doolar ayay kaga furanayaan dalkaa warshado ay ku soo saaraan batriyada ay ku shaqeeyaan baabuurta korontada ahi hantigashiga ay hanti gashadeen dalka serbiya e shirkadaha batriyada baabuurta korontada ay ku shaqeeyaan soo saaraa waxa uu haa hantigashigii ugu weynaa weligeedba ay serbiya hesho dalkaas serbiya ayaa taywaan waxa uu arkaa sida koosofo oo kale koosofa ayaa waxay tahay jamhuuriyad islaamiga doonaysana inay ka go-do dalkaas serbiya dalalka ugu badana adduunkuna oo kuwo u aqoonsan dowladda koosofo inay tahay mid madax bannaan balse qaramada midoobey ayaanay ka mid ahayn waxaana ka soo horjeedaa dowladaha ruushka iyo shiinaha oo had iyo guuraala isticmaalaa dodkoodadiidmada qayaxana madaxweynaha dalka serbiyana waxa uu arkaa marba haddii shiineysku uu qabsan karo taywan in isaguna uu qabsan karo koosofo labadaa gooboodna ay yihiin kuwo isku mid a dadkiisana ay waajib ku tahay inay taageeraan dowladda shiinaha haddiiba ay doonayaan dalkoodu inuu mid sii ahaado aan la kala goyn waxyaabahaasuna waxayna tusayaan labada dowladoodae hangariya iyo serbiya dalka shiinaha inaana ku taageenin dhaqaalahay ka helaan oo keliya balse arrintu ay tahay masiir siyaasi ah aynu haddaba u nhimaano labada dale sida weyn uga soo horjeeda dalka shiinaha waa litwenia iyo ingiriiska